suuqa kala iibsiga ayaa gabagabo ku dhow, waxaana ka hartay keliya laba cisho. Wuxuu dhammaanayaa 1da bisha Sebtembar oo maalinta Khamiista ku aadan. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa si ku hoolan suuqa kala iibsiga, iyadoo ciyaareenka Antony la yiraahdo oo kaga soo biiray kooxda Ajax oo soo caga dhigtay goor dhaweed magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ciyaareenkan ayaa caafimaad u mari doona kooxda kubadda cagta Man United. Caawa ayaa waxaa la yaabaa in ciyaareenkan lagu dhawaaqo maalinta berita ah kulanka ee Arsenal la ciyaari doonaan axadda soo socotana uu diyaar noqon karo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana, wuxuu caafimaad ugu marayaa dalka iyo Mareykanka, isagoo heshiisna ku sii xidhi doona kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo lagu dhawaaqi doono inuu noqdo ciyaaryahanka rasmi ah ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa sidoo kale heshiis la gaartay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United. Ciyaaryahankan ayaa ku soo biiri doona kooxda Man United isagoo heshiis shaqsi ahna la gaaray. Ciyaaryahankan ayaa goalkeeper u ahaa kooxda kubadda cagta Newcastle, balse Newcastle ayaa soo iibsatay ciyaaryahan lagu magacaabo Nick Pope ee ka keentay kooxda kubadda cagta Burnley. Man United ayaa ciyaaryahankan u aragtaa inuu beddel u noqon karo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Man United ee la yiraahdo David De Gea. David De Gea ayaa qaab ciyaareedkiisa uusan ku qancin tababaraha. Ciyaaryahanka la yiraahdo De Gea ayaanan awoodin inuu u ciyaaro sida uu rabo tababaraha Erik ten Hag oo ah kubadda in gadaal laga soo ciyaaro. Ciyaaryahan De Gea ayaa qaladaad dhowr sameeyey isagoo isku dayaya kubadda inuu gadaal ka soo baaso, balse waxaa laga yaabaa tababarahani inuu booskaasi ka ciyaarsiiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Chelsea ayaa iska fasaxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Ross Barkley, kaas oo ka tegay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa heshiiskiisa ay kansashay kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana wuxuu xor u yahay inuu ku biiro koox xalaal kooxdii uu doono. Pierre-Emerick Aubameyang xaaladiisa weli waa sidii ilaa hadda. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea wax heshiisa kamaysan gaarin ciyaaryahankan u wareegi karo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa wax dhib ah ku qabin inuu u wareegi kooxda kubadda cagta Chelsea, balse labada kooxood waa inay ka heshiiyaan qiimaha ciyaaryahankani ay Chelsea kula wareegi karto. Wararkii suuqa kala iibsiga aynu ku eegaynay ciyaartoyda u saxiixi kara kooxaha xilligani uu gabagabo ku dhow yahay suuqa kala iibsiga waa nagaynta. Fadlan like saar fiidiyoga si asxaab far badan u gaaro. Channelkana subscribe saar oo ku maasantahay daawashada muuqaalkan.